عبرتان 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 برواخ قارني وحبرتان عبرتان وحبرتان عبرتان عبرتان برواخ قارني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وضيال وحد كسو دواتان برامشكا بوقشادة قوبها وحبرشادة وتضبات كيبا مر أتكلاس عطان تيفيغي راديها الشبيل مقالادة مقدشو برامشكو وبرامش انتي سبضان بأنو كو إغنو وحبرشادة يسيدو كالهيرر كيدا كالدوان يزبدلك كيجيرا قوبها وحبرشادة يكو يالا مقالادة عاصمة داها مقدشو برامشكا تضبات كان وحودين كغي مانايا مؤسسادة إمام السقاوي أو كمي ده قبها وحبرشادة إيه كهول قلا مقالة ده مقدشو وحنو إيجي دونا إزبدالك وحبرشادة إيه هالكن كجيرا يسيدو كلا قابك أرضي ده هالكن وحكبرتا أي وحبرتان سيدو كلا وحنو إيجي دونا مرحلة ده كلا دونا إيه اسكولك وصوب مري عبرتان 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 برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني وقومي سلاي فرانسيسكا اي نتيجة هي افتر وحينا قطي ميت مقادرين انسا نانتا قومي ستا قومي سلاي ومركة فرانسيسكا او احاي سيل قومي سلاي دالكا جبوتي dadkii hore imid aftidaas aftidii la qabtay dadkii hore imid waxaa kamid ahaa maxamuud xarbi maxamuud xarbina waxa raalay waxa uu ahaa madaxweynihii ku xigeenka golaha xukuumadda faransiiska amarkii laga soo bilaabo sanadkii 1917 ilaa diseembar markii la gaaro 1918 marka la ku soo dhawaada barnaamijka hadii aanu ku bilaawno qaar kamid ah ardayda iskuulkan wax ka barato oo la hadlay Shabeelle TV ayaa waxa ay ka xog warameen qaabka ay wax u bartaan xilligan aniga magacayga Marin Cabdullaahi Cilmi dagtana iskuulka Imaam Saqaawi Primary and Secondary School qaybtii saxmar bilay ay ka soo gudbay sanad tan imtixaanka fasalka 8aad ee lagu qaaday in dagtana haddana u gudbay dugsiga sare ee Foolman waxbarashadiisa waxa socotaa si fiican waxaan dhigtay waxaan bar macallimiin oo la soo gara qabtay ilaa hadda nala joogo fasalka 8aad aan ku soo baxsan haddartan oo ah fasalka Foolman oo ilaa hadda na garab taagan waxaan ugu jecelahay maadada tarbiyada iyo carabiga waxaan ka sameeyay iyo maadada ingiliiska iyo biology chemistry jaamacadda waxaan jecelahay inaan ka barto maadada shariicada ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمتع بها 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 dadka maadu waxa ka mid ah tarbiyo carabi iyo english iyo xil mid ah macallimiintu iskuulku waa macallimiin fiican ma sha Allah ilaahay barakeeyo anagana waxaan taaganyahay markasta garabkayna mid bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waa sabrin salaad yusuf waxaan dhigtaa iskuulka Imaam Saqaawi Primary and Secondary School qaybtiisa xamar bile waana iskuul fiican ma sha Allah macallimiinta casharay dhigtaa aad bay fahamsiyeen iskuulkaana iskuul dhigo hore ilaa haddana ay garab taagan yihiin sanadkeyga ilaa iyo 8aadkeyga waxaan ahay fasalka 8aad ayaan dhigtaa ilaa haddana macallimiintu ay garab taagan yihiin ilaa hadda ma arkin macallin beddel casharadan aad ayay na fahamsiyeen waxaan sii rajayn doonaa in ilaa ay fanfor ay nuu sii joogi doonaan si wax na fahamsiyeen imtixaankan waxaan rajayn doonaa in aan baaso aan baa fiican aan keensado ما دونك أقاطي حق فعنا عربي التربية يوحس إنجليش كحسا لنا عكلا معلمين تو يجونا قيبك أهاكو حسد بحنا يي سكول ككوسو كان أي يجونا دنكو دوحة إنه جور بحيان قيبك سكول ك وهو الجل يسدو كلام هدوين ككل دون سكول ككبح حلقان هن كلكم
runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in aan siiyo hadalkan ama speechkan warbaahinta caalamiga ee Shabelle TV. anigu magacaygu yahay Maxamed Cabdirasaaq Xuseen, dhigana maadooyinka kemistiriga iyo biolojiga iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Muuse Khaawi. run ahaantii maadooyinkan adiga waxaan dhigayay muddooyinkaad u dambeeyey ee laga soo bilaabo 2019-kii ilaa dhowr dufcadood oo adiga form 4 qalin jibiyeen aan adiga maadooyinkaasi aan macalin ugu ahaa. alxamdulilaah, run ahaantii aad iyo aad horta ugu faraxsanahay mihnada ah macalinimada. macalinka waa ninka yacni learning mediatorka ah, micnaha waxbarashada ninka dhexdhexaadii waa mediator oo ardayda u kala qaybiyo, waa designer of the learning programs. marka macalinka waa ahmiyadda ama doorka uu bulshada ku dhex leeyahay waa wax la soo koobi kara ma, because subax kasta ama waa kasta oo baryaayay macalinka wuxuu u soo kalahayaa ubaxan quruxda badan ee maanta aad arkayseen siduu maaragtay wax ugu faa'iideyn lahaa oo jaahilnimada uga saari lahaa. marka mihnadan aad iyo aadan u jeclahay, run ahaantiina waxaana dareemaa qalbi furnaan iyo farxad markaan ku dhex jiro waxbarashada ardayda. waxaana jeclahay in markasta aan soo saaro jiil aqoon ku hubaysan. marka waxaa ardayga markuu maaragtay uu aqoonta uu ku hubaysan yahay waa awood ama strong aad ah ayuu haystaa. marka haddaan usoo dhaadhaco maadooyinka hadda aniga aan dhigo kemistriga biolojiga oo kale, ardayda aad iyo aad ayay ula dhacsan yihiin. aanan ku beesgareeyo manhajkeena quruxda badan ee dowladdeena Soomaaliya ay soo saartay, kaasoo ardayda ka haqabtirayo, because iskuul kasta ama meel kasta oo macalinka tago ama macalimiinta markay sheekaysanayaan oo kale waxay iska wareysanayaan maadooyinka ay dhigayaan. taasina dowladan ku amaanayno, maxaa yeelay muqararkii ayaa laga wada sheekaysanayaa. laakiin waagii hore waxaa jiri jiray macalimiinta in muqararo kala duwan ay kala dhigaan, ardaydana ay kala baasan yihiin. marka hadda waa waxbarashadeena way isku xiran tahay, ardaydiina waxaa ka muuqato firfircooni zaid ah. marka arintaasi waa arin aad iyo aad ah. waagii hore macalinka wuxuu u baahnaan jiray lesson planning asaga inuu diyaariyo manaahijta, waa iska hadal badnaan jireen. laakiin manhajkan hadda ma dowladda ay soo saartay oo kale waa mid aad iyo aad u habaysan oo concise form ah, oo meaningka lagu talagalayna maaragtay xoogga saarayo. marka iskuulkeena ahaantay ahaanna maaragtay aad iyo aad ayaan ugu dadalnaa oo macalimiin ahaan dhexda u xiranaa. kulan kasta waxaa jira oo arbacadii macalimiinta lagu xisaabiyo oo maamulku nagu korjoogteeyo. maamulkana maaragtay aad iyo aad lagu mahadcelinaynaa qaabka quruxda badan ee maaragtay xornimada leh, dhiirigelinta leh oo noogu idmaday in jiilalkan cusub ama jiilalkan quruxda badan inaan maalin kasta wax barno aan u faa'iideyno. run ahaantii waa farxad cid kastana ma hesho macalinka inuu baahilo. ugu dambeyntii maamulka iskuulka ayaa waxa uu ka warbixiyey isbedelada ka jira iskuulkan iyo sidoo kale waxyaabaha ay uga duwan yihiin iskuullada kale iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. ugu horreyntii magacaygu waa Sikiriye Maxamuud Ibraahim, ahna maamulaha qaybta labaad ee iskuulka Imaam Muuse Khaawi, farciisa labaad ee Xamarbile. aad iyo aad u mahadsan tihiin Shabelle Media inaad maanta igu soo booqataan xafiiskayga. run ahaantii barnaamijkan oo isbuuclaha aad wadaan oon maanta marti aan ku nahay oo ku mahadsan tihiin, waxaan idinku ammaanayaa. intaa kadib faracan Xamarbile iskuulka Imaam Muuse Khaawi Primary and Secondary School run ahaantii waa ka duwan yahay iskuullada kale, waxa uga duwan yahay waa iskuul ay ku midoobeen ama ay ku kulansan yihiin dhammaan qaybihii waxbarashada. qaybihii waxbarashada minaan leeyahay meeshaan waxay leedahay qaybtii iskuulka, qaybtii qur-aan kariimka ah, qaybtii jiifka oo loo yaqaano kuleejka ayay leedahay. intaba waxaan u dhignaa si loogu talagalay qaybta iskuulka waxaan ka midaysannahay sida caadiga oo iskuulka nidaamiga ah oo iskuulka hoose dhexe iyo sare. waxaa kaloo noo weheliya qaybtaas qaybta xanaanada oo soo aragteen dhammaan oo soo kor meerteen galaasyada caadigana la dhiganayo. run ahaantii si khaasa sanad dugsiyeedkan 2021-2022 ka maamul ahaan iyo ka macalin ahaan
وأنوغو بدلية وأنوغو دوية سندوسيد كرة لوكم تونيو لوكم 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 فصل كسيديدات يفصل كفنفور وصلنا تكر امتحاننا نوغلي قلوف في عنا كجارين ما شاء الله غيبتنا حمر بلا أنك الله يوم مولانا أروهاي صدق على واحد جوجا سنة تسيد كان أرضي فصل كسيديدات وصفي عنو ديار سن ما شاء الله هو كلا صانة وحبر الشدودة منك كمعلمين تدقينا ومعلمين وحوي برايد أه معلم الباي هاي وأدي أدو نكسن oo macallin walba maadadiisa markaan u qaadanayay waxa way macallinka la iska maqaatee macallinka ku haboon oo sidii aan isdhig karno macluumaad badan waa si kara ardada macluumaad badan waa si kara faa'iido badan ardada waa si kara insha Allah ta'ala saasan macallimiinta ugu diyaarinay oo aan ku carbinay waalid korta iyo ardada waxa naga dhaxay markoo xiriir ayaa naga dhaxay xiriirkaas naga dhaxayna waa xiriir qoto dheer waay xiriirkaas ma ahan ardaga waxaan ka bilownaa koob base waxaan ka bilownaa ardayga oo ah in la xisaabtano xisaabtankaas ardayga la xisaabtamayno xisaabtankaas wuxuu gaaraa waalidka uu gaaraya waalidkaas waxa lagu soo celiyaan feedback lagu soo celiyaan waalidkaas waxa ay nasiinayaan talo iyo tusaale inta wana siinayaan haday nasiyaan ama waalidku waxa bixi karaan yaani ii sheegay dardaaran ay bixi karaan ama waalid waxa laga yaabaa ii sheegay inay ardayga intaadan u dirin koor in ay kula soo wadaagaan caqabada kula soo wadaagaan intaas kadib sanadkii soo markuu xirmaayo ee ardaa wala dardaarana waalidkan waxaan siinaa dardaaran ardagaani si uu noqon doono yaani ii sheegay sanadkiiska xiga iyo fasalka ku xiga si uu noqon doono ayaan la dardaarana adana waxaan u rajaynaa mar walba waxaan ku daalnaa hada maalinta sabtiga kale waxay nootahay waa maalin wacyi gelin nootahay maalinta saxawaa inta kala daabuur waxba la gala waxay nootahay wacyi gelin ayay nootahay macallimiinta istaaga dadan banaa ku keenna marka waxa way insha Allah taala dardaarankeenu ma ahan waxaan hadda yaani social media hadda aan u marinayna ma ahan kaliya waxa waaye dardaarankaasi waa mid joogta ah oo marba aan seen hadii jir aan seen aqoon la'aan waa iftiin la'aan gudahan daawadayaal halka ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii booqashada goobaha waxbarashada todobaadkan dhanka kamerada hagaagsan waxa uu ahaa maxamed cilmi faarax inta barnaamij kan la mid ah ku kulmi doono anigu barnaamijkii diin tibinayo xasan kaafi xaji maxamed oo idin ku dhaafaya sida iyo nabad galiyo barbartaan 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 barwaaxa gaarne barbartaan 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 barwaaxa gaarne